kusoo dhawaada daawadayaal munaasabad casho sharaf ah oo marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar ay u sameysay xildhibaanada haweenka ee ku jira labada gole ee baarlamaanka dalka. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo xubno kale. Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd taageeridda doorka madaxweynaha uu ka qaatay xaqiijinta aqoontada haweenka, waa sida ay hadalka u dhigeen haweenkii munaasabadda ka hadlay. Marwadana waxaan caawa u cadaynaynaa in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin dad abaalguda, dad waxgarada, dad aqoon leh, dad qiimo leh, dad qarannimada garanaya, dad ogsoon. Waxaa la Soomaalida waxa ku mahmaadaa libaax ninkanayna og, nin galladayna og, dadaalkii iyo wanaaggii iyo garab istaaggii iyo hoggaamintaadii iyo maalinba shirintaadii inaan kaaga abaalgudayno. Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo aan kula shaqaynayno, oo aan ku taageersannahay, oo aan kaaga abaalgudayno waxa aan la jeceshay gabdhaha Soomaaliyeed, kuguna garab galayno inaan kaa ballan qaadno. Waxaan aad iyo aad baarlamaanka Soomaaliyeed u rajaynayaa gabdhaha ka soo qayb galay in la arko isbeddelka gabdhuhu ay ku keeni karaan qarannimada, in la arko waxtarka gabdhaha, in la arko midnimadiina, in la arko wadajirkiina, in la arko isuhilintiina. Sababtoo ah haddaad isu hilin weydaan, haddaad isgarab qaban weydaan, haddaad qaranka u hilin weydaan, haddaad ubadkeenna dayacan u hilin weydaan, haddaad haweenkeenna baabaasan waxu qaban weydaan, haddaad wiilasheenna ku dhimaanaya badan aad waxu qaban weydaan, maqaydaan gudan dadaalkii gabdhuhu idiin galeen, dadaalkii dowladdu idiin gashay, dadaalkii madaxweynuhu idiin galay. Waxaa loo baahan yahay, waxaa laydinkugu dagaalamayay waxay ahayd inaad dalka iyo dadka u kacdaan, u shaqaysaan, matashaan dadka mayeerayaasha ah oo aan awoodi karin inay codkooda iyo baahidooda gudbiyaan, inaad idinku u noqotaan afhayeen, inaad u noqotaan qareen, inaad u noqotaan barakaca iyo qaxootiga iyo kuwa cidada yaala. Gabdhaha Soomaaliyeed meel adduunyada ay joogaan oo aan dulmi ka jirin, oo aan caruurta uga xirnayn, oo aysan ku hooyeynin, oo ubadkooda uysan ku jirin jeel, way ku yartaa adduunyada. Waa in gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba aada u istaagtaan qadiyadooda, oo aan caruurta u istaagtaan, oo ubadka laga dayacan aada u istaagtaan, oo la waayo qof Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed iyo hooyo qurux badan oo Soomaaliyeed moogiye faaxima Soomaaliyeed inaysan dibu dhicin, oo dadka Soomaaliyeed uu noqdo dad nagu soo irto, dadka uu noqdo dad nagu soo irto, dowladnimada ay noqoto mid nagu soo irto. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waa mahadsantihiin mar waxaa jirtay hadda koor madaxweynaha laga hadlayay waxqabadkiisa. Marka runtii anigu intaan Qamar la shaqeeyay marwada koowaad, aad iyo aad ayaan u badneyd, oo annaga haddaan nahay ururka haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan isugu badnayn. Marka madaxweynaha waxqabadkiisa laga hadlay, dadaalkiisa laga hadlay, markaasaa waxaan idhi aniga madaxweynaha waaba aqoonsanaya dadaalkiisa, laakiin hadduu 4 sano aan dooranno oo dib uu noogu soo noqdo, 4 sano kale Qamar aanu dhiibanno si ay noogu soo noqdo. Kaana runtii nin kasta oo fiican, nin kasta oo fiican gabar fiican ayaa ka dambaysa, nin kasta oo wax tara ama nin kastaoo dalka iyo dalka wax u tara gabar ayaa ka dambaysa. Dadaalkeeda iyo soo jeedkeeda iyo hurdala'aanteeda iyo waxqabadkeeda iyo sheekooyin badan oo runtii ku saabsan qarannimada iyo in dib loo soo nooreeyo Soomaaliya oo daris iyo daris ay Soomaaliya ku noolaato oo Ilaahay hadduu raalli ka noqdo ay Qamar ay tahay riyooyinka ay leedahay Soomaaliya oo aan kala cararay, oo haddii madaxweynaha maanta ay dhacdo inuu xilka ka dego uusan ka guuraynin dalka, inay jeceshahay iyada iyo dadkeeduba in Soomaaliya ay gaarto, oo maalinta ay xilka ka tegayaan la yidhaahdo liida markaad ka baxdo oo aad laabadka gasho guryaha reer Cigaal, dhabarkooda dambe waxaa ku yaalla guriga Xasan Sheekh madaxweynihii hore iyo marwadii koowaad ee hore ee maxaan kuraada Qamar Cali Cumar. Sidaasay jecel yihiin, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wanaaggaas iyo dareenkaas waddanaynimo, Ilaahayna ku garab galo. Insha Allahu Tacaala 4 sano oo soo socota
هذا واحد ما يقرأ رسالة جان قاضي واحد ما يقرأ نتيجة حقوق ذا يقدر يالك دك الظلم واحد ما يقرأ ربا إنه من نمو قوة جهو سيدو غب لها نبكة كنها يستقبلها هي الدبادة سادراد قبلها الصومالية إنه قطع غيره ملحوينها جمهورية الفدرالكا إنه دبنا وقصون غضو وعدكي إنه شرفت له إذا كان بارلمان كان نوقع بلسن أول كيسا وايدين شغلة سيدو وحنا وقبتنا وايدين شغلة أنا بنا مرتاسين وقتاين وانا لش قيمين سادراد الخمر ملحوينها كان نقوم برمسيه وارشاد الصوص أصلا إن العفكي سيفكي السنسان لكوهي منايا ترى لماذا إذا عدالت لكوهي منايا أبالك يا وناجا يا صومالي جعيلك يا قبلها سيهورار ماركتاي وناجا أولاد جعيلي حقوق ضدنا وهمهوية دوبي لكوهي منايا وحقبتك يا سنف والبابا قبيلة صومالي وتعالى قول للاي هاي مالو والبابا ملحوين العصب هلكا ساكا قارضو أنا مستند كان سند كيكور يكون إز لابد يكون يلبي يتبنك وحنا له الجماعي إلا ضارط الشيخ شريف وحنا له الجماعي وهي هاي قبي يرى يتببرك يقف مركو مدك شقيه إيه وقت كوقع على رأسه إنه بعنه هاي إنه نما يستره وحي عليه وقشاه وقلي أما وتعب كل سمي سند كان مركا وحنا تاجر ربنا هذا لجرب تاجرنا هاي ملحوينها الجمهورية الفدرالكا مدن حس الشيخ محمود إنه ديب وصول مقضوه وطلقه وأبوك وطبيب سببت أعمولك ورجع المعينة معها إنه أصابه هو يا حيني وحقيتها سيدة يدبا حتى أنها وينها عدارة يا ربها أنها دولة دماء ربها أنها نظام سعلاء ربها أنها حرمرة ربها أنها قبي أبداً الله تعالى إيوح لك قبتها ربها أنها ما أنت وأن قولي سنة وقبلها أنه عدد لي أي بارلمان كيف جوغان حسن يا إنتي لا سوجاء قادم العينين إنتي ما ركتك هل كان لا سوجاء شيء يا دل غير كان لا سوجاء سيسي إنتي كجوكتا يا إنت بنان كجوكتا با إن لو ودا إستاغو صومالي نما إن لو إستاغو قف دوران لينة قراني من دوران لينة قف دوران لينة دولاني من دوران لينة قف دوران لينة قرمار من دوران لينة قف دوران لينة ويا رب من دوران لينة قف دوران لينة يا وح قبل كران دوران لينة قف دوران لينة وحن دوران لينة ماشي ما أنت أي تاو صومالي لا هروب مريض كرا يا وح قبل كرا سادراد ده سب بيحدا وحن نكوا قط سرنا تاجرها قبلها ويلياشة قبلها حقوده وتجالمها قبلها كتبايلها إنه قبلها صومالية أي كتب كران سياسة ده إنه جد والب يا مال والب كل استعجل ما له والب يا قابك سو عن جولنا ونقول يدي كلنا أي ما رحنا وكلها لا يقبل الله ومر والب لها قبلها حقوق ضالة خلصي وعشقية خلصي بقولك بصدر والله كرتك والله قلب أي خلصي والمركة صحة أنت نجد ما نقول تجعلنا حسن أن تاجرنا وين وين لبيا وين لبرعني مرك رنتي إذا كم سوريا بعد سعر أو حد مسؤول كتير أنت سو هواين أو سوماليا أو أنيمان كريم بارلمان تاس مرك وحن إله إنك يكبر يا عينا نقطان دقو تاجن هواينك أو حد الله لبعض الله كحد الله مدك هلا وحك استول قبته هدي شرعي وسنجري وحلم يبدل ما وإن له الشرعي بدل كره شرعي بدله أو رخمة أو ضد كم ساكنة أو برجع تحسنا وحنا كحرنت هذا الكيد ما شو ما كل واحد لا ينبه هذا الشيء مثل البعض وأنت وأنك هلا واحد هاي مركان تشارع سوق عبد الرحمن دوكا ب 59 وحنا ملنا وحوين بعد ما نكون وحقبت كودنا وعلى أرك أدينك ما تستعلق طيرة مرك إلى وحنا خبرة يمكن أن نقطع كود كطيرة إن أن نقطع كود لولا هي أكسس أول عقلك إيه أنا هين إن أشخاص يحب تعمل حتوية ودي بريدين أكيد تعصب حين نقول نقول نساعة سارة ده كاني مدبر الصور ده أو ربي قبل واحد قال إن ماشي لمالا وحن تعلنا إن نحلنا إن نحل كرنا سيرة إذا نحلنا أو وده شقينا تعصب أنا مدكر الآب الآب هو فرح سنة عاو وحقوقها وجيب بدن وصوت التمن وصوت الجمل وهواك وصوت قبتي إني بارلمان بجرا سنة هاي وحن كفر حسن هاي إن أي قبله الصوماليات
وأقل سرى إيا أقله شعبك عن أوله تاجنا وقف أحسن وحن قد أسر دوينا يا جوجش قروح ضبطا أي نافذ سي مرود كوبار الدرك وحن لا يا قبريه صوماليا حلك كتابك مدت أسعاري وحن لا جرها بعد ذا وحصومالو كما هم هذا وين ما يصير وراكها وعندما نحن دوكا وقتنا نحن تاريخ تكنارنا أو هذا الدكتور كان أنا محمد نور وقدوم يقول جاي بارلمان وهلا في ليلين ما لكن ويدعنا دعنا وحن عطسنا يا أو أنا عطسنا يا أو أنا عطسنا يا أنا هو بس أوكي نبي أشارة كيسا وعطسنا يا وحكران عطسنا يا أنا وحن كم ده هذا به الصومالية أرتشم يلا باتن كيح بلبان أو أي كم ده مريم عريف كسوق وأن 4.5 وحن لايها الكوي هروبان وقاين تاريخ دوت وقاين وحقبة كود ما انت عام سوهي لنه آنم قوهي لنه دلتا يا قرق صباحي وقعد سنيا وحن قد سنيا وقعد علينا يا كلمة داس يا نان ديه شالي وحن كن مدوى اسعقنه شالي وحن يلقو صدرتين وقتين لكن ما انت كتابة من اكتسارتين وهي لي بالمهنة قد أكون هذا نايا دلعي عم وهي لي قد أكون هذا نعم بتبالي يا كرنت وحنا كم المشا مقعي هذه وياي ومقنع وياي مرتوات يمر صدحات وحن كفر أحسن هاي قبلها حد بعنا ذا لبدا عقل هم البرلمان كونها عدا نصون مقضي وحن مارك تي كلا عن مارك تي ادعي لي يا إنه إلهي وحك خير بدرسيه قبله النصيب كذا قوة إنه يصون مقدام لكن مركل يجلايان هي قبلها استديا تمام وحن كفر أحسن يعني عاوز برهنا oo maamada ayna sharafto ay isku kaay casunto in kastaan jecla in meesha la isbarto oo qof la isbarto waan jeclaan lahaa laakiin marka aan isbarnayna civil society-na waa maxay wasaaradda weynta hadda waxaan xildhibaan laakiin waxaan ka mid ahay gabdhaha ku shaqeynaya bulshada rayidka weli waxaan taaganaa bulshada rayidka garabkooda taagan haddii daaw xildhibaan ay kasba idin doonto marna ma ka helaa gabdhaha waxaan ka qeynaa sida ku shaqeynaya mis saaxanayna ma hawlgalayno ay ku waqtiin hor badan hada iyo وحنا لو كم هذا قينا عشرة في عن يسقي ماشي عن سقوط اللي من ذي برشدي عن كسر ده بحنا يا سومالي هذا وين كذي أنتي ترى عن كناسة بيسي إيه أنتي نبغى أول إنسان في عندي بع حتى أنا هاي قبلها بالرمان كا ما كوا رئيس من وده أنتي لو جامين سبحان الله نبغى مهد سنتي ترى عن كني نعاء ومغضة هو أنا عرفتي نكالينا أنا بعرفها بين ما جاء برلمان كا سومالي كنا سوف حنا جبين جلالة كوي بدينا وحلينا هاي جسائيين جنا الله هاي كسيو أنا جنا حلك أن قال لي الله نروستر وحنا نهرت يعني وحوي يا ولا ليا وحقبة كدرك يا دركا وحنا ندارنا نوا دركا يا جا يدين لي لا نوا حقبنا أنا بوحنا كسوت جنا قبلة وقوي كسومالي أنا بقول عن كل شيء قبل كأوضل وحكي على قلبك سومالي لكن ماذا سيئة أي تموت فيه تقول كل شيء وعن كل قناعة قبل كبنات الوحى الله يقول دورتي قبل كبنات لكن ماذا عبد عسيس وعلى إحلمان سومالي وعن كسر لحبة حيكون شديدة قبيل كينا يسيئي لك
gudoomiyihii ururka haweenka qaranka soomaaliyeed bay dahab ahayd annaga ka mid ahaa jawaahir axmed cilmi oo horteeda fadhidana ay ahayd gudoomiyihii gobolka banaadir waxaan ahay gabdhihii bulshada rayidka xabar ka shaqaynayay naintigii ilaa iyo maantada aan taaganahay waxaan ahay gabdhihii qaaday khadka cagaaran s s a iyo s n a annagoo kale qaybo badan baan waddankan ku soo joognay caawana quruxdaasaan ku joognaa iyadoo 11 barkaa bay dhibaayta waxaan ku helayna waa system iyo dowladnimo marka walaalayaal hadal badan yahaa mama bulsho anigu waxaan ka mid ahay xubnaha baarlamaanka codkayguma meel buu jira u yaallaa qabiyo ninkeedaa dhammaystira anaga ku imiday baarlamaanka soomaaliyeed waxaan ka tirsanaa guddiga xeeroosaadka haddana inaan galaa rabaa waxbaa qabiyaniyaha waxaan leeyahay soomaaliya soomaaliya aniga madaxweynahayaga oo jubbaland wuxuu nagu soo dardaaray haddaan ahay ardaygiisii koo waa soomaali laba waa soomaalinimo saddex waa soomaalinimo afar waa soomaalinimo shan waa soomaalinimo anagaa soomaali aloo hiliyo marka anaga waxaan leenahay soomaali baan u hilinaynaa haddaan ahay 11 jubbaland waan istaansanay hal meel baan u soconnaa marka waxaan leenahay anaga jubbaland baan na layidhahdaa soomaali aloo hiliyo been ha isku sheegina beerta ha isku sheegina xildhibaanada laba jeeblayaasha ilaahay ha laga cabsado runta ha la isku sheego waa runta ha loo hiiliyo soomaali ha loo hiiliyo maanta soomaali way kala daadsan tahay maga waa inad ogtihiin runta ha loo hiiliyo runta ha loo hiiliyo waxay soomaali kale nin deregsan nin gaajoonaya ma arko guryobada qurux badan baynu ka soo baxnay se soomaali waad ogtihiin halkay daadsanyiin abaaraha ugu xun baa jira lacagta lagu qaadanaya kaambaynka ilaahay ha laga cabsado abaaraha ha lagu bixiyo warkayga labaad wuxuu quseeyaa kursiga ilaahay ayaa qadara waa qadar iyo qadar lagaama celin karo loox maxfuuday ku qoran tahay markay u kaceen ciddayda qoortii ii galeen maalinta saaroo kale ugu qudbay waxay nimayow dhegaystay hooyaday maraya cabdikarin caloosheeda markaan ku jira haddii kursiga ii qorana cid iga celin karta ma jirto haddaan lay qorinna cid isii karta lama arko marka kursigu waa qadar iyo qadar waaye ilaahay waxaan ka baryaynaa in qof qayr qabo oo sida xasan shiif oo kaleete alla noogu qabo taasna waa kursiga marwada waxaan rabaa inaa idhaahdo marwo waa maadsan tahay aada iyo aada cashada halkaan noogu samaysay macaynta badan leh iyo inaad halkaan nagu soo urursay annagoo aan is arki lahayn sidayna kaleeto warka inaan ku dheeraada ma rabo waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo marwada iyo maxay waxaa ka horeysa anigu malaynaaya faadumaa ka horeysa inaa idinku soo dhaweeyo beega isu yimideen labadii gole gabdhahoodii iyo marwada madaxweynaha warku isma saasaarna anigu fahma ahay howlaa qabyo ii ah wasaaradda cadaaladda qabyo ii ah qabyo ninkeeda dhammaystira madaxweyne xasan sheekh maxamuud afar sano oo dambe inuu hogaamiyo laadaaya u qabeeda qabyo ninkeeda dhammaystira madaxweyne xasan aan soo dhammaystiraaya qabyada koodadan isagaa ka shaqeeyay waana madowdah waxaan niman howlihii kale haweenka qabya ninkeeda dhammaystira xasan sheekh maxamuud inuu noqdo madaxweynaha soo socda yaa ilaahay ka baryaaya qabya ninkeeda dhammaystira wasalaamadiin waxaan rabaa in halkaa ka salaamo dhammaan gabdhaha soomaalida horteeda taagan waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka waxaan leeyahay aada iyo aada aan ugu faraxsanaa caawo adinkoo faraxsan oo qandada muddada dheer la raadinayay maanta aan gacanta ku hayno inaanu soo fadhino caawo isla casheyna aadan ugu faraxsanaasi waxaan idin leeyahay walaalayaal dhammaantiin farxaddaas weyn sida aan u helnay waa inaan ugu shaqayno kolley dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed waxay sugayaan waa xildhibaanada soomaaliyeed khaasatan gabdhaha gabdhaha waxaa lagu ogyahay naxariis iyo hiilo inay dalkooda iyo dadkooda u hiiliyaan marka walaalayaal waxaan idin leeyahay waa laydinka sugaa taas waana laydinkugu fadhiya haddii allahaala ka dhigo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda sharafta lahayd ee barnaamijkan ka soo shaqaysay ee gabdhaha
suurtagaliya inay helaan waxay u baahnaayeen. aadan madaxdaas ugu mahadcelinahay dhammaantood kuwa gobollada ku kulanta. waxaan isfaraynaa walaalayaal, shaqo wanaagsan insha allah hawlulusaan hor taallo. waxaan idin leeyahay xaqa ha loo heeliyo dadka iyo dalka iyo diinta iyo mustaqbalka soomaaliya meesha ku jirta ha loo heeliyo. aniga cidaan baa ku tilmaamaya mid, laakiin ha loo heeliyo dadka iyo dalka, kuwaas loo heelinaana aniguna ka mid ah caruurteedana ay ka mid tahay. marka walaalayaal dhammaantiin waa idin salaamayaa, aada iyo aada u mahadsantihiin sida aad cashada naga soo qayb gasheen kulligiin. waxaan idin leeyahay soo dhowaada waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol, dhibka badan dhibka badan iyo daalka badan iyo wixii aad soo marteen mira dhalkeeda haddaa laydinka rabaa haddii aad raalla ka dhigo. madaxda madasha marka waxaan leenaha ayagana aad u mahadsanyihin dhibka aad soo marteen ka badan ayagaa u soo mara waqtiyo badan u dhabro u soo jeeda sida aad ku heli lahaydeen guusha aad codsateen. ilaahayna gacantiinu soo geliyay ha noqda kuwa si wanaagsan u shaqeeya oo dadkoodii dalkoodii diintoodii mustaqbalka soomaaliya ka fakar. walaalayaal waa ogaa haweenka soomaaliyeed haddaan iraa raggay ka daacadsiiya waxaan malaraa ragga inay dhihi doonaan islaantiisay u hadasha, laakiin haweenka soomaaliyed waxaan ku ogahay daacad iyo naxariis. waxaan idiin rajeynaya insha allahu tacaala guul, barwaaqo iyo horumar ilaahay dalkiisa. guud ahaan waana intaa daawadayaal barnaamijkii gaarka ah ee aan uga hadlaynay munaasabadii casho sharafta ahayd ee marwada madaxweynaha ay u sameysay xildhibaanada haweenka ee ku jira labada gole ee dalka. tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.